gudoomiyaha gobolka mudug ee galmudug cabdiraxmaan cali diiri isxal oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga gobolka mudug ee magaalada gaalkacyo ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan amniga abaaraha iyo weliba shaqada dowladda hoose xilligan ay ka wado magaalada gaalkacyo gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay dagaal maalin ka hor ku dhex maray ciidanka dowlad goboleedka galmudug iyo qaybta 21aad ee dowladda soomaaliya iyo xoogga al-shabaab duleedka degmada bacad weyne isagoo sheegay in ciidanku ay ku guuleysteen in laga hortago al-shabaab shirkaas ha ka qabanno oo waxaan ujeedkiisu yahay inaan ka hadalno amniga gobolka iyo shaqooyinka ka socda gobolka mudug labaas waxaan rabaa inaan ka shaqeyn rabaa amniga gobolka guud ahaan gobolka mudug waa caadi wax yaroo shalay ka dhacay oo nimankii fulinimo ay u muujiyeen oo bambooyin ay ku soo tuurayaan bacad weyne ee ay soo tuurayaan aysan weerar la soo aadi waayeen halkaasna ay ciidamada federaalka iyo kuwa galmudugba ay joogaan runtii waxaan oran karnaa iyo dadka shacabka ee ku nool reer bacad weyne runtii geesinimadaas ay muujinayaan mar walbana waa uga mahadcelinaynaa ciidamada iyo shacabkaba magaalo yaroo jiic dheer la yidhaha magaalo jiic dheer la yidhahana shalay xoogaa weerar bay soo qaadeen iyadana waa la iska caabiyey runtii gaalkacyo iyo nawaaxigeedana waa amni magaalada waxaa ka socda bilic bilicdaasoo la rabo in lagu nooleeyo magaalada gaalkacyo oo runtii haamwaagaas la rabo in loo raadiyo hadhow wadooyin dadka loo dhiso oo ay qof walba uu mari karo meeshu rabo dhacdadaasna bilicdaasna waxa waan ka warqabnaa gobol iyo degmo waa iska warqabnaa dad war xumatashiil ah shalay hadda waxay dhigeen gudoomiyuhu iyo maayorku kama warqabo yuri wuxuu samaynayo dadkaas waa dadkii xaaladda gobolka abuuri jiray oo mar walba ku abuuri jiray in gobolkan uusan horumar yeelan oo ay maayarka iyo gobol mar walba isku dhacay ka sameeyaan waxaan idiin sheegayaa in aysan idinka suutoobi ka doonin waxyaala noocaasa ciddii soo dhigtan aan tilaabo ka qaadi doono waxaan runtii hubaa in aniga iyo maayarku aan nahay hal far deegaankan noloshiisna aan u baahannahay waayo mas-uuliyad baa dowladduna saartay mas-uuliyadda ayna saartana waa midda hadda socota iyo mid la mid ah runtii taasna intaasaan ku soo koobayaa biici saaka way socotaa waxaan ka oranayaa sheego abaaraha bilowday oo xilligii jiilaalka lagu jiraa waxaan rabaa in laga qayb qaato dowladda federaalka iyo galmudugba inay ka qayb qaataan abaarahaas oo dadkaas la gaarsiiyo aanu ka tashanno sidii meel walba wax loo gaarsiin lahaa sidii meel walba tasiilaad aan u heli lahayn runtii waan u mahadcelinayaa dadka ku hawlan shaqooyinka dowladda ee isu duwanaa hadday yihiin iyo hadday degmo tahaba waxaan leeyahay shaqadii ladii idmaday baad ku dhex jirtiin kana soo baxa runtii waxaa la bilaabi doonaa sidaan rajaynayno taraafikadii waxay bilaabi doontaa wasaaradda gaadiidku waxay bilaabi doontaa wasaaradda gaadiidku taarigadii iyo waxyaalihii kaleto iyo laysinkii iyo waxaan rabnaa dadku inay la shaqeeyaan waayo nabaddaa ku jirta waxa weeye waa nabad waayo waxaad ogtahay baabuurkan waa taarigadiisaa qoranaysaa nuuciisaad ogaan kartaa waddada kii gudbay ee kuu dhaafay dagaari taarigaan ka reebaynaa annaga ka gobol ahaan ciidamada taraafikada waxaan go'aansanay in waddo kasta baabuurkii maraya in dadka saaran magacyadooda la qoro nambaradooda la qoro baabuurka taargeysa la qoro si haddii wax gaaraan xataa aan u sheegi karno baabuurkaas nambarkaasuu lahaa intaas qof baa saaran aan oran karno runtii waa mahadsantihiin qoladiina saxaafadda waana idiin mahadcelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maxamed cabdullaahi siidhi warbaahinta dalsan gaalkacyo